haddaan ahaan lahaa beginner dropshipper niishkan ka bilaabi lahaa waxaa waaye beauty niishka why beauty niishka sababtoo ah it's easy to sell marka iibinayso shay beauty ah isaga isi iibinayo isaga maaragtay iib badan isaga sameynaya adii kali waxa baanta ina maaragtay qofkii xogaayar kala dhicis laakiin badana producti ayaa sameynaya iibka hore waxa isku day inaa iibiyo producti kale to niche kala doona sida maaragtay supplementiga daawooyinka sida maaragtay nalalka guriga waxyaaba guri loo hagaajisto dhamaantoodna way adag tahay inaa iibiso waxa ka fiirin kartaa datadaada maaragtay Shopify-ga in shaygaas dadka badana ee maaragtay raba in iibsadaan kaleeto waxa arkaysaa dadka badana marka iibinayso waxyaabo kaleeto oo niche kaleeto qofkii uu iimaanaya uu iska laabanaya adina Facebook la dhigay lacag ay ka qaadaya qofkaas imaanshiisa laakiin markay tahay beauty niche-ka wax timaa loo hagaajisto wax skin care-ka dhamaantood waxay xalinayaan insecurities waxa waaye dhibaato qofka haysto waxa laga qofka inuu leeyahay tustashaha wajiga waxa laga qofka inuu leeyahay orcorka indhaha waxyaabaas dhamaantood waxa waaye insecurities suuq badana dadka maaragtay beauty niche-kana waxa waaye dumarkana sida la yaqaan waxay tahay inay yihiin the biggest spenders dadka ugu badan oo maaragtay online wax ka iibsado e-commerce-ka waxa waaye dumarka so hadduu jiro niche ka bilaabi karto haddaad tahay qof begin ah waxa waaye beauty niche-ka 100%